dalalka beesha caalamka ee saaxiibada la dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen magacaabida xubnihi ka dhina ay doorashooyinka ay sameeyeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubaland. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay tahay magacaabista guddiga tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horusocodka, inkastoo ay ku tilmaameen mid lala soo daahay balse xilligan si degdeg ah wax uga bedeli karta khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay xoojiyeen baaqii labada maamul ee shir wajira la isugu yimaado magaalada Muqdisho, midaas oo ay sheegtay inay meesha ka saarayso doorashada dhinaca ama mid isbarbaryaaca. Qoraalka ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa u dhignaa beesha caalamku waxay soo dhaweyneysaa magacaabida guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Jubaland iyo Puntland ee la soo bandhigay 27-kii bisha Janaayo. Inkastoo ay soo daaday, tallaabadan wanaagsan waxay gacan ka geysan kartaa abuurida jawi degdeg ah loogu hirgelinayo doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebtembar si loo wada dhan yahay oo la isku wada raacsan yahay. Saaxiibada beesha caalamku waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta in degdeg loo qabto kulan dhexmara madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashooyinka ee harsan si ay hore loogu socdo qabashada doorashooyinka lagu kalsoon yahay oo loo wada dhan yahay. Saaxiibada beesha caalamku waxay Soomaaliya hannaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyey iyadoo aan jiran doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhammayn oo la qabto si nabad ah, iyadoo la ilaalinayo saaxadda siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta lana damaanad qaadayo qoontada haweenka ee 100% sodon aynay ka soo baxayso natiijada lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay oo adeegaysa danta qaranka Soomaaliyeed ee la qabta doorashooyinka waqtoodu ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo. Waa arrin aad u muhiim ah ugu ah iskaashiga la dhexmara Soomaaliya iyo kala beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku boorinayaan dhammaan madaxa Soomaaliyeed inay sameeyaan isu tanaasul gaar ah oo lagama maarmaan u ah in la xaqiijiyo doorashada lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada beesha caalamku waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta in degdeg loo qabto kulan dhexmara madaxa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan si hore loogu socdo qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo sidoo kale lagu dhowdan dhan yahay. Beesha caalamka ee soo saaray qoraalka ayaa waxay ka kooban yihiin howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo sidoo kale dalalka Belgiumka, Denmark, Masar, Ethiopia, midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedkayga Ireland, Talyaaniga, Holland, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, boqortooyada midoobay ee Britain, iyo sidoo kale dowladaha Mareykanka ee qaramada midoobay. Xamse Dalxa, telefishinka madaxa banaan Star.